Fardowsa Abdullahi Umar waa gabar Soomaaliyeed oo 22 sano jir ah oo tan iyo sanadkii 2010kii ku hawlaneyd inay hesho waalidiinteeda. Istuudiyaha idaacadda Star FM ee magaalada Nairobi ayay maanta inagu soo booqatay, waxaana wareystay wariyaheena Mawlid Maxamed Shuuriye. Gormeed ogaatay dadka aad la nooshahay inay waalidiintaada ahayn? Assalaamu alaykum Fardowsa Abdullahi Umar. I'm looking for my both parents. How are you about your adinaya? Absolutely, if you are any magarana. I discovered when I was informed to high school 2010. I tell you, I know first alka labada duksi sare kujira sanadi labada kuni tawanki ayan ugadi datka Allah no alhayne walidinte aysan hayn. Fardowsa waxaa iswaydiin kara labada kuni tawanki illa ay hadda walidinta ay radina isay datka iya radina is hoya iya abba magaida oda mataqan. Hoya wa Maymuna Abdullahi Ibrahim. الساق أبو عبد الله عمر حبر قدر ساق. أنت أرادين إيش إلا أي هذا أنت على وش أي يقول لك يري مرك قدام بيس والو أرك. نيروبي. ها. وحن فيلا يا أديك وير إني كو قدام بيس. The time they left me 3 years and just when I was informed to I discovered they're not my parents when they called me go and bring your parents he say she's not my daughter so I start looking for my own parents then I start doing some investigation looking for my own parents looking for one place to another. And then everybody they're telling me a different question. Then I start go to radio community in Wajia. Everywhere start everybody they're saying give it this way. They're just looking. They just start DNA. But I'm feeling bad. This someone is not my father. This DNA I get shocked. Fardowsa waxay leedahay dad badan ayaa sheegtay in ay dhaleen oo dhacaanka laga qaaday ilaa hadda wax natiijahan iyo ma soo bixin. Fardowsa, dadkan iyaga ah ee waalidiintaada la dhashay, abtiyaasha, masaawariyaasha, mas'iidiyaasha, adeeryaasha, ma taqaan? Maya, I don't know. Waxaan filayaa hooyo iyo aabe inay hadda ay ku maqlayaan iyagana ay raadinayaan gabadhooda iyo xilliga ugu dambeysa mise iyaga labaduba mid ka mid ah. Maxaad u sheegi lahayd? Okay, I need your help. As a Muslim, I'm looking for my parents and I'm just alone in this world. Just I'm praying to get my parents. Waxay tiri waxaan ahay qof muslim ah oo waalidiintiisa raadinayo. Awinaa diin ayaan u baahanahay. Dunidan kaliya ayaan ku ahay. Waxaan u doonayaa in aan waalidiintayda helo. Waxay sheegtay in dadaal dheer oo ay u gashay hasaatee ilaa iyo hadda ma aysan helin. Murugada haysata awgeed ayaa waxay ku sigatay inay nafteeda ka taqalusto. Fardowsa intii la wareysanayay waxaa wajigeeda ka muuqday murugo fara badan oo fariin u diraysa cid kasta oo damqanaysa. Farinteeda ayaa ah icaawiya si aan waalidiinteeda u helo waxayna ka dhawaajisay inaysan ka daali doonin raadinta waalidiinteeda. Cid kasta oo ina dhagaysanaysa ama farintani daawanaysa waxaa laga doonayaa inay kaalin ka qaadato sidii Fardowsa looga dulqaadi lahaa dhibaatada haysata. Walaal, faafi muuqaalkan si Fardowsa waalidiinteeda ay u hesho adigoo mahadsan.